assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo gra t v qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo iyo la taliyaashiisa dhinaca amniga oo go-doon geliyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya si ay uga hortagaan in ay golaha fadhiistaan 16 xildhibaan ee lagu soo doortay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo iyo guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka oo sheegay in doorashada guddoonku ay ka dhici doonto gudaha xerada xalane gaar ahaan teendhada afisiyooni madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dane oo degdeg ugu laabanaya garowe kadib markii halkaasi qorshe isaga ka dhana ka bilaabay ku-xigeenkiisa axmed karaash madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo diyaariyey qorshe uu muddo kordhin ku samaysanayo iyo mucaaradka oo ka hor yimid iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo u safray magaalada jineefa ee dalka switzerland qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka gra t v u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran isku soo noqda aboon daawadayaal mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka gra t v oo dhammaystiran fadlan daawada hadda ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka daarulxufaad duruus online ah maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid a xifdinta qur-aanka kariimka barashada qiraa'ada qur-aanka barashada akhrinta iyo qorista carabiga haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka daarulxufaad la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda in ku bilaabo sida hordhaca warkeenna ardin kuugu sheegayba xarunta golaha shacabka ee filla hargeysa oo ku taala gudaha xarunta madaxtooyada soomaaliya ee magaalada muqdisho ayaa go-doon lagu soo rogay waxaana baarlamaanku ay la kulmayaan cadaadis ballaaran tan iyo markii ay halkaasi dib uga bilaabeen kulamadooda baarlamaanka 12aad ee soomaaliya ayaa wajahaya culays kaga imaanaya dhinaca madaxtooyada iyada oo la aaminsan yahay in qorshahan uu ka dambeeyo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee farmaajo fahad yaasiin xaaji daahir kaasi oo ka caraysan in loo diiday inuu gudaha u galo hoolka baarlamaanka maadaama fahad yaasiin uu waayey kursigii uu ku soo baxay ee hob 86 oo ay ka hor istaageen inuu ku fadhiisto guddiga doorashooyinka heer federaal ee fid kulan ay dhowaan ku yeesheen xarunta filla hargeysa xubnaha golaha shacabka ayaa lagu garaacay hoobiyaal waxaana kulankii xigay ee ay xildhibaanadu ku dhagaysanayeen khudbadaha guddoonka golaha shacabka gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa kursiga guddoomiyaha laga jaray hoolka mukeyfiyadii iyo qaboojiyaashii iyadoo oo ay baarlamaanku la kulmeen caqabad xooggan sababta keentay in mar qura ah ay dhammaan mukeyfiyada hoolka xarunta filla hargeysa ee golaha shacabka ayaa lagu sheegay in rasaas lagu dhuftay matoorada qaboojiyaasha ah ee ku xiran xarunta filla hargeysa iyadoo oo taasi ay keentay in mar qura ah ay mukeyfiyadu dhammaan waxaa sidoo kale la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya xaruntooda filla hargeysa la dul dhigay ciidamo fara badan iyadoo oo kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay maanta ku yeesheen xarunta filla hargeysa ee magaalada muqdisho ay ku dhagaysanayeen khudbadaha musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay buuxdhaafiyeen xarunta baarlamaanka ciidamo isugu jira militari nabadsugid iyo booliis qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda ayaa la sheegay in la dhigay irdaha laga galo aqalka looga arrimiyo dalka ee filla soomaaliya oo uu ku dhex yaallo xarunta ay baarlamaanku ku shaqeeyaan ee filla hargeysa ciidamada la dhigay jagboontiyada laga galo xarunta dalka looga arrimiyo ee filla soomaaliya ayaa loo dhiibay liiska magacyada xildhibaanadii lagu soo doortay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo waxaana lagu wargeliyay in xildhibaanadaasi aanay gudaha u geli karin madaxtooyada oo aysan ka qaybgeli karin kulamada baarlamaanka madaxweyne farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda gaar ahaan la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka fahad yaasiin xaaji daahir ayaa tuhmaya in ra-iisul wasaare rooble oo kulan la qaatay guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacab ambaasador cabdisalaan xaaji axmed liibaan dhabancad in ay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhaariyo xubnihii 16 ahaa ee lagu soo doortay degmada ceelwaaq ee gobolka gedo oo ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka hase yeeshee madaxweyne farmaajo ayaa diidan in xubnihii ceelwaaq lagu soo doortay ay maraan dhaarta islamarkaana ay helaan kaararka aqoonsiga wuxuuna farmaajo door bidayaa in guud ahaan xildhibaanada geda lagu soo doortay aysan ka qayb gelin kulamada baarlamaanka oo ay dibadda joogaan isaga oo ka walwalsan in codkoodu wax weyn ka bedeli karo doorashada guddoonka golaha shacabka oo dhacaysa 7-20 bishan aan ku jirna ee abril oo ku beegan arbacada farmaajo ayaa laga soo xigtay inaanu doonayn hadda oo uusan baahi weyn u qabin xildhibaanada laga soo doortay gedo maadaama uu isagu wax codad ka waayay halkaasina uu door bidayo in 16 xildhibaan ee ka soo baxay degmada ceelwaaq oo ay isku raacsan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal ee fid kan heer dowlad goboleed
ee siid ee Jubbaland xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee Jubbaland inay yihiin kuwa ku soo baxay doorasho sax ah in aanay ka qayb gelin kulamada baarlamaanka waxaana sababtu tahay inuu farmaajo walwal ka qabo codadka xildhibaanada ka soo baxay ceelwaaq halka ay aadi doonaan isagoo dareemaya in xildhibaanadaasi 16-ka hadii ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka gaar ahaan doorashada guddoonka golaha shacabka ah in codkoodu uu wax weyn ka dhumin karo kooxda madaxweyne farmaajo oo doonaysa markan inay hanato doorashada guddoonka golaha shacabka oo uu ku soo baxo shaqsi ay wataan kooxda madaxweyne farmaajo oo taageero ka helaysa hoggaamiyaha maamulka koonfur galbeed lafta gareen ayaa hadda awooddooda isugu geeyay ninka lagu magacaabo Xasan Cabdinuur oo laga soo doortay dowlad goboleedka koonfur galbeed kaasi oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya balse Xasan Cabdinuur ayaa caqabad ballaaran la kulmaya maadaama ay sharaxan yihiin xubno kale oo 6 gaaraya kuwaasi oo ka socda garabyada mucaaradka una tartamaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka isbahaysi dhexmara 6-daasi musharax oo iyagu ka socda dhinaca mucaaradka ayaa la aaminsan yahay inuu soo afjari karo rajada Xasan Cabdinuur uu ku baadigoobayo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka isaga oo garab ka helaya lafta gareen iyo farmaajo haddii ay kulanka baarlamaanka ee 4-da ka qayb galaan 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay ceelwaaq waxaa la aaminsan yahay intaasi ay u quus goyn doonto qorshihii lafta gareen iyo filo Soomaaliya ahaa inay hantaan shir guddoonka golaha shacabka si ay taa uga hortagaan waxay markan isticmaalayaan awood ciidan iyagoo oo go'doomiyay xarunta golaha shacabka ee filo Hargeysa si aanay u gelin xildhibaanada laga soo doortay ceelwaaq balse guddiga doorashada ee guddoonka golaha shacabka ayaa go'aan ku gaaray in doorashada guddoonka golaha shacabka ee 4-da dhacaysa ay ka qabsoonto teendhada Fisiyoone ee ku taala gudaha xerada xalane kadib markii ay kordheen cabashada ka imaanaysa xildhibaanada oo ka walwalsan ammaankooda xarunta filo Hargeysa ee ku taala gudaha filo Soomaaliya oo mar la weeraray marna si ku tala gal ah mukeefiyada looga jaray wararka soo baxay ayaa sheegaya inuu heer gaban gaba ah marayo qorshe lagu doonayo in xarunta filo Hargeysa looga wareejiyo doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo balansan yahay maalinka 4-da ee toddobaadkan guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa qiray jiritaanka arrintan isaga oo sabab uga dhigay in amniga filo Hargeysa uusan ahayn mid la isku halayn karo xilli labadii kulan ee ugu dambeeyay mid ka mid ah madaafiic lagu tuuray hoolka baarlamaanka iridkiisa hore halka kan kalena xabado lagu dhuftay qaboojiyaha xarunta xilli hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka ay halkaasi ka socotay xildhibaanaduna ay la kulmeen kulayl daran maadaama hoolka go'doon la geliyey taasna looga gol lahaa sida la aaminsan yahay in kulamada baarlamaanka la carqaladeeyo wararka soo baxay ayaa sheegaya inuu socdo qorshe lagu doonayo in doorashada guddoonka golaha shacabka loogu wareejiyo teendhada Fisiyoone dadka qorshahan wax ka wada waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta oo qaba tuhun ku aadan in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku day doono inuu xitaa si musuqmaasuq ah doorashada ku wajaho haddii lagu qabto gudaha filo Soomaaliya gaar ahaan xarunta filo Hargeysa ee golaha shacabka ay ku shaqeeyaan xildhibaanada mucaaradka ayaa sidoo kale gudbiyay mooshin ay ku dalbanayaan in kulamada baarlamaanka laga wareejiyo xarunta filo Hargeysa iyagoo ka walwalsan ammaankooda waxay u badan tahay in doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansan yahay 7-20-ka bishan ay ka dhici doonto teendhada Fisiyoone halkaasi oo haddii ay doorashadu ka qabsoonto sidoo kale u sahli doonto guddiga doorashooyinka heer federaal in ay kulanka baarlamaanka horgeeyaan 16-ka kursi ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq gaar ahaan xubnaha ku soo baxay 16-kaasi kursi oo la dhaarin doono kadibna ay sidaasi uga qaybgeli doonaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya balse madaxweyne farmaajo iyo la taliyihiisa dhinaca amniga Fahad Yasiin ayaa ka dagaalamaya in xildhibaanadaasi 16-ka ah ay fariistaan kulamada baarlamaanka iyaga oo sidoo kale si xildhibaannimadaasi sax ahaanshiyaha doorashada ay ku soo bixeen tuhun loo geliyo doorasho boobsiisa ku qabtay degmada Garbahaare inkastoo doorashadaasi aanay ahayn mid meel ku tiirsan maadaama aysan joogin xitaa hal xubin oo ka socda guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo iyagu doorashada xaq u leh inay qabtaan sidoo kalena ay ka maqnaayeen guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal balse ay tageen Garbahaare xubno kooban oo taabacsan filo Soomaaliya oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal kuwaasi oo doorasho lagu carqaladeynayay tan Ceelwaaq ku qabtay Garbahaare Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madobe iyo midowga musharaxiinta iyo xitaa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dadaalkii ugu dambeeyay ugu jira in kuraasta laga soo doortay Ceelwaaq sida ugu dhaqsaha badan xubnaha ku soo baxay loo dhaariyo loona wareejiyo doorashada shir guddoonka golaha shacabka teendhada Fisiyoone ee gudaha xerada xalane
madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dane ayaa sida ugu dhaqsaha badan dib ugu laabanaya magaalada garowe ee caasimada puntland kadib markii uu ku-xigeenkiisa axmed karaash qaaday tallaabooyin ka dhanaa si joogitaanka xukunka ugu sarreeya puntland ee saciidani. saciid cabdilaahi dane madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa maalmaha soo aadan dib ugu laabanaya caasimada puntland ee garowe. saraakiil ka mid a madaxtooyada puntland ayaa inoo sheegay in madaxweyne dane uu sida ugu dhaqsaha badan dib ugu noqonayo magaalada garowe ee caasimada puntland iyadoo oo safarkan la qorsheeyey maalmaha arbacada ama khamiista sida lagu sheegay xog aynu ka helnay xubno ka tirsan madaxtooyada puntland. qorshaha uu saciidani u tagaya magaalada garowe ayaa lagu sheegay si uu u dardargeliyo shaqooyinka xukuumaddiisa hor yaalla isagoo oo qaabili doona wafuud ka socota beesha caalamka oo uu la ballansan yahay dabayaaqada bishan abril ee dhammaadka ku dhow. sidoo kale saraakiisha ka tirsan madaxtooyada puntland ayaa inoo sheegay in madaxweyne dani uu u joogo muqdisho dardargelinta ololihiisa doorashada ee filla soomaaliya iyo sidii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay ugu soo bixi lahaayeen xubno siyaasad ahaan aysan isaga isdiidanayn. inkastoo saciidani iyo axmed madoobe ay shir guddoonka golaha shacabka la doonayaan, xildhibaan sadiiq cabdilaahi cabdi oo laga soo doortay jubbaland oo u sharaxan guddoomiyaha golaha shacabka, haddana waxaa la aaminsan yahay in saciidani uu caqabad kala kulmayo xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo aanay badankooda weli isbahaysi siyaasadeed samaysan marka laga soo tago madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay saciidani iminka siyaasad ahaan isbahaysi samaysteen iyaga oo doonaya in doorashada shirguddoonka ay si isku mid a u wajahaan. ku laabashada saciidani ee magaalada garowe ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan crash in uu si kumeelgaara ula wareegay xilka madaxweynaha puntland maadaama uu yahay saciid cabdilaahi dani musharax u tartamaya kursiga madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya, sidoo kalena uusan gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah maadaama uu saciidani gudagalay ololihiisa doorashada. marka laga soo tago in saciidani uu garowe kula kulmayo xubno ka socda beesha caalamka ujeedka ugu weyn ee uu halkaasi dib ugu laabanayo ayaa ah in ay wadahadallo kafoolkafoola yeeshaan isaga iyo ku-xigeenkiisa axmed karaash oo isagu qaaday dhowr tallaabo oo ka caraysiisay hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdilaahi dani. axmed karaash ayaa waxa uu iminka u muuqdaa nin si ku talagal ah u abaaraya inuu saciidani ka raacdeeyo xafiiska ugu sarreeya puntland ee madaxweynaha, halka uu saciidani doonayo haddii uu kusoo khasaaro muqdisho oo aanu helin kursiga ugu sarreeya soomaaliya ee madaxweynaha inuu dib ugu soo laabto garowe oo uu sii dhammaysto muddadiisa xilhaynta ee uga dhiman kursiga madaxweynaha puntland. madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa tallaabooyinka uu iminka qaaday waxaa ka mid ah in uu guddi u saaray dhacdo ka dhacday magaalada gaalkacyo oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen saciidani iyo saaxiibadiisa oo lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya iyo nabaddoonno ku sugnaa gudaha magaalada gaalkacyo. madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada caasimada u ah gobolka mudugka ee gaalkacyo, taasi oo sababtay dhimashada hal askari iyo dhaawaca taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka mudug iyo nabadoon yaasiin cabdisamed. guddiga oo ka kooban lix xubnood ayaa baaris ku samayn doona sababta keentay in israsaasayn ay ku dhex marto gudaha magaalada gaalkacyo oo ciidanka booliska gobolka mudug iyo askar ka mid a ciidanka b s f oo ilaalo u ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo ku sugnaa beer ku taala duleedka magaalada gaalkacyo oo uu lahaa nabadoon yaasiin cabdisamed oo weerarka ku dhaawacmay. dhacdadaasi oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen xubnaha taabacsan dani ee ku sugan gobolka mudug oo dareensanaa in wasiirka arrimaha dibadda iyo nabadoon yaasiin cabdisamed ay abaabulayeen kulan ka dhana saciidani oo la doonayay in lagu qabto magaalada gaalkacyo ayaa waxa uu axmed karaash ka carooday sida ay ciidanka booliisku u weerareen wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya cabdisaciid muuse cali iyo sidoo kale nabadoon yaasiin cabdisamed oo ku afurayay beer ku taala duleedka gaalkacyo. guddiga lixda xubnood ah ee loo saaray baaritaanka dhacdadaasi ayaa kale ah cabdilaahi cabdisalaan xasan, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka amniga iyo d d r-ta dowlad goboleedka puntland oo guddiga guddoomiye looga dhigay. xildhibaan axmed jaamac cabdulle oo ka tirsan baarlamaanka puntland, xildhibaan cabdiweli jaamac warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka puntland, jenaraal caydiid axmed nuur warsame oo ah kusimaha taliyaha booliska ee puntland, aadan cali maxamuud kusimaha xeerlaaliyaha ciidanka qalabka sida ee puntland, iyo asad faarax maxamed oo guddiga looga dhigay xoghayn. guddigan ayuu sheegay axmed karaash in laga sugayo inay baaritaan deg dega ku sameeyaan weerarkii ka dhacay magaalada gaalkacyo ee lagu beegsaday nabadoon yaasiin cabdisamed iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya, inkastoo guddoomiyaha gobolka mudug sanyare iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka mudug ee puntland ay sheegeen weerarkaasi in uu ahaa
mid uu mas-uuliyadiisa qaadayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo goobta u tagay in uu qalqal geliyo amniga Puntland, gaar ahaan kan magaalada Galkacyo, ciidankana loo diiday inay gudaha beerta galaan si ay u ogaadaan waxa ka socday, taasi oo keentay in labada dhinac ay israsaasayn dhex marto. Hase yeeshee, dhinaca wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubnihii goobta kula sugnaa ayaa sheegay in si ku talagal ah loo soo weeraray xilli ay iyaga iyo eheladoodu halkaasi kulan afur oo kulahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarsaday qorshe uu muddo kordhin ku samaysanayo iyadoo mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin damaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanaya ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii u dambeeyey diyaarinayay qorshihii uu ku heli lahaa muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah kadib markii ay gabaabsi noqotay muddadii 5 sano ahayd ee loo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu hoggaamiyo Soomaaliland. Madaxweynaha uu dhowaan kulan la yeeshay guddoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleebaan Maxamed Aadan ayaa la sheegay in la hor dhigay qorshe dhammaystiran oo muddo laga soo shaqeynayay sida ila xogoga alihii ay inoo sheegeen. Qorshahan oo muxurkiisu ahaa 2 qaybood ayaa kala ah sidii golaha guurtidu uu muddo kordhin ugu samayn lahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidii dib boorka looga jafi lahaa jeegaantii xisbiga kulmiye ku soo caanamaalayay iyadoo oo la kala reebayo siyaasiyiinta bariga burco ee ku hardamaya sidii ay ku hanan lahaayeen kursiga uu hadda ku fadhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiye Saleebaan Maxamed Aadan waxa uu u sheegay in kursiga guddoomiyaha xisbiga kulmiye uu u soo xulay siyaasi ku habboon oo beeshiisa ah si loogu cimaamado shirweyne dhowaan la qaban doono. Sidoo kale guddoomiye Saleebaan ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in kursiga guddoomiyaha golaha guurtida ee uu hadda ku fadhiyo uu doonayo in lagu wareejiyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ah mas-uulka waqtigan ugu cadcad hanashada kursiga guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye, balse madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu damacsan yahay inuu weydaariyo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga kulmiye uuna ka dhigo Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyaha golaha guurtida si loo soo afjaro damiciisa doonista guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Lama oga ilaa iyo hadda sida ay arrimahan ugu suurtageli doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse waa qorshayaal la filayo inay si rasmi ah u soo shaac bixi doonaan bilaha in ugu soo wajahan. Mucaaradka Soomaaliland ayaa si weyn u diidan damaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in uu ku sii hayo kursiga ugu sarreeya Soomaaliland ee madaxtinimada. Madaxweyne Biixi ayaa si uu kursiga ugu sii nagaado waxa uu sidoo kale dhowaan miiska soo saaray xeerka furista ururada siyaasadda oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo sida ay mucaaradku sheegeen doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee qorshaysan bisha Noofeembar ee sanadkan 2022. Mucaaradka Soomaaliland waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee loo madlan yahay bisha Noofeembar 13-keeda ee dabayaaqada 2022, iyaga oo sheegay in doorashada ururada siyaasadda iyo sidoo kale tan madaxtooyada ay soo horreyso doorashada madaxtooyada arrintaasi oo uu madaxweyne Biixi ka biya diiday. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda doonaya in golaha guurta ee Soomaaliland ay meel mariyaan qorshe muddo kordhin loogu sameynayo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in Soomaaliland ay ku soo fool leedahay dhowr doorasho oo waqti u baahan, sida doorashada furista ururada siyaasadda oo loo baahan yahay in ururada ku soo baxa doorashadaas ay ka qayb galaan tan madaxtooyada sida ay xukuumaddu damacsan tahay. Balse mucaaradka ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada laga soo horreysiiyo tan ururada siyaasadda. Mucaaradku waxay sheegeen in xilligan aan la geli karin doorashada ururada siyaasadda oo ujeedka uu madaxweyne Biixi ka leeyahay ay tahay inuu meesha ka saaro xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadani ee ay u kala sharaxan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro, oo uu kalkan aaminsan yahay madaxweyne Biixi hadday loolan la galaan inay kaga guuleysan karaan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa kulmiye oo lagaga guuleystay doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa markaan dareensan haddii sidan doorashada lagu galo madaxtinimada ee Soomaaliland inuu isaga iyo xisbigiisa daadku qaadi doono oo ay mucaaradku hanan doonaan si taa looga badbaadana, madaxweynuhu wuxuu baadigoobayaa waddo kaste oo uu xisbiga kulmiye ugu sii nagaan karo xukunka Soomaaliland isaguna uu kursiga ugu sii joogi karo si taa looga dhabeeyana. Wuxuu markaan miiska soo saaray muddo kordhin 2 sano ah oo uu xukuumaddiisa doonayo in loo meel mariyo.
ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa safar hal maalin qaadan doona waxa uu ugu ambabaxay magaalada geneva ee dalka switzerland halka uu uga qayb gali doono shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira geeska afrika si gaar ahna diirada loogu saari doono xaaladda abaaraha ee Soomaaliya kulankan oo ay ka qayb gali doonaan madax sarsare iyo wasiirro ka kala socda dalalka deeq bixiyaasha ah ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen roble ka jeedin doonaa khudbad ka turjumaysa xaaladda bini'aadamnimo ee dalka ka jirta ee ka dhalatay abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya ku dhuftay ka qaybgalka ra'iisul wasaaraha roble ee shirka geneva ee arrimaha abaaraha ayaa ku soo aadaya xilli ay gabagabo ku dhowdahay doorashada Soomaaliya islamarkaana uu ra'iisul wasaaruhu hormuud ka yahay waxaana beesha caalamku ay sheegtay in ay weli ku taagan tahay sida ay kaga go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto ka gudbida marxaladaha adag ee isku sidkan sida abaaraha ba'an ee Soomaaliya hareeyay oo loo baahan yahay in gacan loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen halka tan kalena Soomaaliya looga samato bixinayo marxaladda kala guurka ah oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho dhamaystiran deeq bixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay ka hor dhamaadka bisha May in lagu soo gabangabeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyada oo inta lagu jiro bishan Abriil la soo afjari doono doorashada guddoonka labada aqal arrintaasi oo la aaminsan yahay haddii laga dhabeeyo in Soomaaliya ay ka badbaadi doonto halis ay daneeyayaasha caalamiga ahi muddo ka digayeen oo ah in Soomaaliya ay khatar kala kulmi doonto marxaladda kala guurka ah oo in doorasho dalka la soo gaarsiiyo halkana la yimaado ay qaadatay muddo laba sano ka badan dhiig badanna uu u daatay in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxtinimo waxaa sa muuqatay in xukuumadda ra'iisul wasaaraha roble ay ka dhabaysay hadafkii ahaa in dalka laga samato bixiyo marxaladda kala guurka ah oo doorasho dhamaystiran laga qabto iyadoo uu ra'iisul wasaaruhu iminka dadaal ku bixinayo u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ba'an saameeyeen waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.